توبر كان مانت وفر مقار كمدا وريالك كلا سعدا ورباهين ذا مدح بنان ذلك عيا وجيت كيسوحة وها هبتبنت وررك كسعب سنة إلى أنت حقوق ذا عروتا يدا توبر كاسيس ككاشذن خبسو مدي ساهي أدها سيف جلدران هي أدا سمها وحنا توبر كان سعدا أنا مدسد حشاع وقولين وحافرتان كسمنار كاسي هذا الكوبن كجدي لطليها حريريها دولدا هي أدا سيف جلدران مدنى علي عبد وهلية isagoo si kooban ugu hadlay ujeedada tababarkan iyo muhiimadda uu xambaarsan yahay horumar badan hadda la sameeyay waagi hore dal burburay baan u hayn hadda horumar badan baa laga sameeyay xuquuqda caruurta haday noqoto dawladaha haday noqoto hay'adaha sida Save the Children sida darteed in marka wariyashu ay markay hata ay warsanayaan caruurta conductigooda loo ilaaliyo ayuu tababarkan muhiim u noqday sida darteed waxaan rajaynayaa in ay wariyashu ka faa'iideysan doonaan maalmaha yar oo xigmadda badan ay ku jirtaa maculeyska badan leh wax badan ay ka faa'iide doonaan si hadhow ay u report gareeyaan ama ay bulshada ugu baraarujiyaan xuquuqda caruurta loo baahan yahay Hassan Cali Geysi aga asimaa hay'adda simha oo isla madasha furitaanka tababarka hadalka jeediyay ayaa si faahfaahsan u hadlay in fursad weyn u tahay baahda saxaafadda qabsoomidda tababarkan tababarkan iyo waxa uu saxafiyiinta Soomaalida ugu fadhiyana waxa uu kimid yahay runtii noociisa tababarada aan ku badneen warbaahinta Soomaalida sida aad ka warqabtaan sida loo tabiyo xuquuqda caruurta iyo arimahan kuma badna tababaradooda tababarada ay helaan saxafiyiinta Soomaalida marka waa rajaynaa insha Allah oo saddexda maalin soo socota ay meeshaan aad ku qaadan doontaan inaad wax badan ka faa'iidaan macallimiin fiican oo runtii isleenahay khibrad weyn ay u leeyihiin mowduucaasna waa soo xulnay waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad ka faa'iideysataan wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska mudane Daawud Aweys oo furitaanka tababarkaasi hadalka jeediyay ayaa isna waxa uu sheegay in tababarkani uu yahay tababar wax weyn ugu fadhiya baahda saxaafadda isagoo xusay in wariyasha looga fadhiyo in laga doonayo inay lahaadaan habtabinta wararka la xiriira xuquuqda caruurta shacabka marka la hadlayo rabo in la baraarujiyo waxa loo soo maray wariyasha sababtaas aan keentay idinkoo ka wakiil ah bulshada inay halkaan isugu timaadaan saanka oo tababarka halkaan ku qaadataan la rabo in ay ka muuqato barnaamijyadeena soo socda sida uu Xasan sheegay wararku siyaasad kaliya maaha laakiin haddii dhinaca loo fiiriyana caruurta in xuquuqdooda iyo arrimaha la xiriira la soo tabiyo siyaasadda qayb ka tahay sababtoo ah Soomaali si u jirto waa in siyaasaddii lagu wadi lahaa ay qayb ka tahay in caruurta Soomaaliyeed ay helaan daryeelkii u baahnaayeen in caruurta Soomaaliyeed ay noqdaan kuwo ka soocan caruurta kale caalamka oo xagga waxbarashada xagga akhlaaqda tababarkan ayaa socon doona muddo 3 bisha iyadoo ay ka qayb galayaan wariyalka kala socda gobolada dalka iyo caasimadda Muqdisho inta tababarkan uu socdo ayaa wariyasha lagu barayaa wararka la xiriira habtabinta xuquuqda caruurta Xasan Yuusuf Cali warbaahinta qaranka Soomaaliyeed Muqdisho